بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلات برنامج كنا قصوا قادنا كلان كي ما انت بلد حيي بيش عالم كا يمام الكبوتلان خاص وقد عين مقاعدة نيروبي حوا هل كان كيرين انا واحد تباحيان ان لقوة هاللي تبلدسك الصوماليا يسيدي لو دردد قليل لها إن حيد كود كر لو قادو أمو القبلات دا يدولة دا دحي حالي ساسو قادي ديقاه عالمي غاه كباش عالم كبحسو سيدي عدالات لغو قيمسان لها أما سيستيمان لغو قيمسان لها يين بس لان يسوع اللي سيح حليل كي يعلي الله هيد دولة دا فدرال كا كاسو مدوين كود دنبيه حما سيدو كاراكوران كو حردالي لو سوچي دي عمل كبوتلان iyadoo lagu eedeeyay arrimo dhowr ah waynu ka soo qaadan karnaa khilaafka joogtada ah ee Midland markasta ku ragaadinayso dowladdiiska Soomaaliya faragelinta ay ku hayso xuduudaha Soomaaliland iyo taageerida ciidanka laascaanood ka dagaalamaya iyo sidoo kale carqaladeynta mashaariicda horumarineed iyo dayn cafinta oo ay hor istaag ku sameysay Puntland iyo sidoo kale qorshaha la dagaalanka khawaarijta oo maamulka Puntland ay kala baxeen ciidamadoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Gabagabadii kulanka ayaa ku soo dhammaaday isafgarad la'aan iyo dhaliilo xooggan oo beesha caalamka u soo jeedeen maamulka Puntland, taas oo ay ku eedeeyeen inay caqabad ku tahay dowladdiiska Soomaaliya. Su'aasha aan doonayay markaa inaan dadweynaha weydiiyo ama dhageystayaasha waxa weeye, ma dowladda federaalka ee fadhigeedu xamar uu yahay baa dowladnimada Soomaaliya caqabad ku ah, mise maamulka Puntland ayaa caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya? Fadlan hoos noogu reeb.